السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارت سودو هذا حنذير رجيني إن الله سبحانه وتعالى وعافي ماذا إن يقني معي إنت أنا مقتنع الله شافيه وحنوسع ذي كورس كان لا مقع بحي سيسينا سيسكو سيرتيفايد نتويك أسوسييت قارها سيسينا ذاك ربحذي قيبتو حنكبرنا روتين يسويشن قارها وحنكو سيشنا بارت وانكي قارها وحنكو سيشنا شابتر كيسي قوبات قارها نوحو قصي نغنية معي فيديو جيسي ستيداد بغن نغنية أما فيديو جيسا قالات ما حسوستو اللي بيهم تكتبون نغنية لكن إذا محاوات قران سوس عني وانا سلفان هذا ما دام عنده هنا فيديو جارك جوار هني وحلا يقعنو TCB/AB model أنكولي و model هرتا إتان TCB بشيكن هل الشيء ما مرقول بينكوا كدولينا هل كشيء كدولينا وام حي وحلا يلا ذو حقوق ميسن تقع نحلا لا ركاب حلا لا سمايو ركاب محيه وين لسكو صح لا عشر كي هراء يا عشر كان مرقول بقى عالسنة ذيك سنينا وحلا ركاب وهذا نسكبله ونو وأرضي كانوا كيو راح حسوسنين وعيان در ما كان حسوين حلا ركاب بل أنا كسر عليه وحنا هراوس هو شيء وحلا ين يشره TCB/AB model صوما CB هدول TCB/AB model لما حدا وحنا شيء إنه يهاي model كا أما تكنولوجيا دا أما هنا كا أما فرصمة دا نوسام حيسة إلا با كمبيوتر أو كلا دوين أو مدينة مديجيالا مدينة بديحيالو إنه حوك سويدار سدان مورال كاسيدا اسا اياه لا يدهدا TCB/AB مورال هدا وخا سؤال ان كويدي ما انت هدي ان ربو ان ويب سيرفر ان بوخدو 10 كان كبخبا هدا ربو ان ويب سيرفر ان بوخدو اني ما حنقنيا وحا نقنيا كمبيوتر وين كمبيوتر كي وحا نقنيا اديق دلبدي كمبيوتر كا كلي لي سيرفر كو كمبيوتر كمبيوتر كا كلي اديق ايسو ديريا انا اسو وحا نقنيا اديكسي مكو انا وحنا نقنيا سورس وحدي حبته صادرته الى انا عدس كدلبده اسغنا وحنا نقنيا ديستنيشن او عدن حبته افرينتن ديريان كلا ور وحاي صادر انت سوا انت هذا قد مهم ما انت كود حلينا ما دام ان دهني موديل كيلو دن جيري TCB/AB مودل ان دهنا هو مودل كا مركه حبته لسكو ديري ربا اما فعلا نقطه وحدون هلا اسكو ديري ربي هو مودل كلا ادهسدو هلكا او SI model ka laga guuray oo waqtiga la adeegsan ka xogta la isku diraayo taas oo macnaheedu tahay marka laakiin wax barashaan la joogo education ka ardayga la rabo in la yeerada la fansiyo iyo modelada ayaa la adeegsan SI model sawtan uu ka bilaabsay inta soo casharkeena hore haddii casharkeena maanta aanu imanno casharkeena maanta waxa uu dhahayaa weyn aan TCB/AB model kuma daa afar layer ka koobnaa oo layer kugu horeeya kugu hooseeya number 1 oo ah network access layer mala socota layer kala wadna wuxuu aha layer ki loodan jiray internet layer layer ki saddexaadna waxa uu layer ki loodan jiray host host oo oran kareyna waxaan kala oran kareyna transport layer layer ki ku xigeena wuxuu aha waxa uu aha hadii aanu sheegno waa application layer ki hadaba layer ka koowaad waa network access ka layer kala wadna waa internet layer ka layer ka saddexaadna waa transport layer ka layer ka afarna waa maxay waa application layer ka laakiin si marka aan rabeen aan qofka la rabeen la fahansiyo dusha saa laga soo blaawa marka labaha isku qaldin 10 jeer ma ku cilnaa laba jeer isku qaldin waxa weeyeen marka aan application layer ka maanta sharaxayna video ga soo socda waxaan ku sharaxayna transporting video ga soo socda waxaan ka sii waramayna internet layer video ga ugu dambeeyay waxaan ka waranayna network layer network layer hamoodi in application ku maadaan anagu anigu horeysay in layer wan yahay لكن سافرت ان دوش لغا صبلا و هو صلاه صلاه عادي و فامي كريا لكن هديل غلاد ترانسبورت مولك الله يا قناه TCB/AB مولك لا يروح واحد ابلكيشن اورن لكن واي و نتويك لا يرتون انترنت لا يرتدي ترانسبورت قاعده انا مال سلا دينا رجينيا قدمك كحيغان كورمينو ما دام حندهني مكان TCB/AB مولك كان شرحنا و حندهني وا hal protocol ma hay waa protocol la isku tagay si ay u sameeyaan model kan loo yaqaan TCB/AB model waa protocol la midoway oo isku tagay oo qabanaya oo ka dhigaya TCB/AB model jira ama technology jirta ayaa loo yaqaan protocolada isku tagay hadaba qaacida meel la dhig qaacida sare dhiga waxa weeyaan layer kugu hoose maxaa loo yaqaan network layer
بروتوكول laga hela سيلفان بروتو حدونا مانتون شرح حدونا waxaa la ila بروتوكول laga hela ha yaraadana ma habnaada internet layer kana isagana بروتوكول laga yara ha yaraadana ma habnaada transport layer kana isagana lay wax laga yara بروتوكول بروتوكول sahabnaadan ama ha yaraadan en application layer kana isagana بروتوكول laga yara بروتوكول sa yara ma habna misleefan hadoma kan layer walba dul joogno بروتوكول la xusi doona oo protocolada waxaan dhahay layer ka laga heela protocolada kale waxay soo skalaan transport layer ka protocolska protocolka soo skala protocolka networkiska soo skala qaacida meel muslimaan ligne hadu protocol maqalna protocol maqalna maqalna protocol maxaa tahay protocolku waxa weeye protocolku waxa weeye marka maanta halkaas oo kale computer yaal protocolku fudud protocolku horta waa luqad silvani protocol language waa language lama haya ina laba computer wada hadlan ila ilaahay subxaanahu wa ta'ala binaa inaga hadan binaa adanahay wuxuu noo sameeyay luqad oo maanta dadka Soomaaliye in ka duya anoo ahay Soomaali awood alle wuxuu isii cid walo Soomaaliye ina fahmo mere fanti oo macnaheedu tahay inaan isfahanno anaga in karo ma karimka tukan kula soo isagoon ku dhaatay si iyo kale u yii fahmatay da raadinay tahay tayda nooca ee xirka ee 500 ama la kun ka shilna ee isoo dhibo wax leenahay he waa waxa isku fahmina waa maxay waa luqad laakiin marka la joogo network iyo computer qashisay ma dhawaa ma qashisay ba ku diin ba qashisay ba ku diin ba qashisay ba ku diin ba qashisay ba ku diin hadda ma dhawaa lagu dhaado computer kan iyo computer kan kale waxay isku fahmaan wax leedahay nooc doona had horto protocol ku aftirsa waxay isku fahmeen mere bandi qodobka sare oo qodobka hadoo maanta waxaan u imanna li waxaan ka waram doona application layer kan waxaan ka waram doona application layer kan ka waram doona ila soo taa fiidiyo maxaa ka waramdana application layer hana batay insha Allah inuu ku fiidiyo hore ka batana waa suurtagal laakiin waa biyeel meeno wax badan baan sharax doona application layer maxaa tahay meen soo yaray application layer maxaa tahay application layer ku waxa weeyaan irsug number 4 soo dhaadeed tan waxa sirhiyaan codkaasi soo gaarin arida dhimana aan soo noqon application layer ku xaleen horta waa abtir waxa leeyahay mid kamida waa layer ka afraad ee kamida TCP/IP model ku layer ka afraad soo ma hadaba faa'iido maxaa tarta application layer application layer maxaa faa'iido leedahay maxaa qabata saddexda protocol ee ka horeeya 1 iyo 2 iyo 3 ga maxaa ka gudubtay application layer ku hadlo wuxuu yiri waa layer ka ama waa dabaqada ama waa lakabka saamaxa in computer ka inaasee in software la sameeyo software kaasina uu ku shaqeeyo computer kana marka aan ku celiyo application layer ku waa layer ka saamaxa in ma tahay barnaamij la sameeyo dabeena isla maatada ma beri ama saadamaba computer uu ku shaqeeyo oo barnaamij ka la galo oo wax laga daawado ama barnaamij uu dalan ha noqdo ama internet ka lagu booqdo ama internet ka wax laga soo dago ama sida share it ko kala noqdo wax la isku diro ama waxay noo save gareeyo ama waxay na lil gareeyo ama wax horay naga baxay hadii weyn noogu soo celiyo each wuxuu doonaa noqdo ama computer kale meel laga yaalaan ku gaarno application-ada kala saarmayno laakiin si application layer ku waxaan leenahay waa layer ka inoo saamaxaya in maanta in barnaamij la sameeyo dabeena computer ku shaqeeyo silibaane hadaba maadaama intaan isla fahanay bal tusaale ka bixino waxa layer ku waxa weeye application layer ku waxa weeye hadii maanta ninkii waa computer keyboard ninkii la boobas kale inuu booqday inuu booqday internetki inuu isugu booqday internetki bob inuu la isma web browser soo maxay web browser kii inuu la soo baxo web browser kii uu la soo baxo sidoo booqday maxay web server kii dadna website ku doono booqanaya web browser ma maxaa kamida chrome kii ba kamida firefox kii ba kamida barnaamijyada kale website ka lagu booqday dadna chrome kii bu galay waxa uu dhahay www.somali.net/glassroom each soo website bu booqday waxa leenahay chrome kani waxa weeyaan baan dhahayna wuxuu soo iskaliya waa application layer waay waxa leenahay horta waxa leenahay chrome leftigiisu waa application software chrome kana waa tirna chrome ku waa application software kaaso ina siinaya adeeg adeega ina siinaya waxa ina website booqano si kala loo dhigo computer kaaga waxa mobile kaaga soo qaad dabeena waxaad sameysay share it kale soo dagtay ama barnaamij kale file dira deetna file ka soo dirtay waxa leenahay barnaamij kale oo yaqaan share it ka isagu waa application software adeegina siinaya ama service koyna siinayaana waa maxay si adeega ina siinayaana waa maxay inaan wax isku dirno sida dirtay wax soo iskaliya application layer
تصارص صدحات واحد شرب برنامج لا يقانه أني ديسك برنامج وحال لا يقانه أني ديسك برنامج كلا يقان أني ديسك وحكو سامحية برنامج كام أبليكيشن سوفت وير كلا يقان أني ديسك وحكو سامحية أديكوا تشوفوا ميل تصالة دنيا ميل إذا كردو إلى الكمبيوتر أما قلب كلي أنيلك سو جاردي تصالة واحد شو جاه جيسا حربا شركة دام شقيين دي تطلع برنامج كلا أني ديسك وحكو سامحية إن عن سي سي توصلوا على شقيه شركة دين دي كطالع هذا برنامج كان عاد ترينه أنا ديسك واحد لينه وورد وابليكيشن سوفتوير هذيك وين السي هذيك السنة وحوي إلى عن كمبيوتر ميل فوق ينقطع ترى أما سيرف ميكر ينقطع ترى إلى نقارنه سيدا درتيل ما دام ابليكيشن سوفتوير كانوا وهذيك نسينا يو وحسوس كلي ابليكيشن لا يرك سلفان لكن برنامج كان هذا عن قبل ابليكيشن سوفتوير كان لسه ما يصير هذا أنا هذيك بحن ابليكيشن ابليكيشن لا يرك سوس كلمة هذا ما دام maadaama dhahnay application kan adeeg application kan adeeg maanta software baa la sameeyay application software oo macna dhe maanta hadii software la sameeyo siduu adeeg gooni uu qabto waxa saamaxa tusaale maanta chrome kan aragnay chrome ka maxaa saamaxay inuu awood inoogu yeelo inaan internetki boqono sidoo kale barnaamijka loo yaqaan anydesk isagana maxaa saamaxay inuu hee kuwa kale ka duwanaado sida chrome ka kale ka duwanaado oo adeega noo qabtay inaan computer kale inaga fogaan gaano maxaa ka dambeeyay ilaa waa la fikiray maxaa ka dambeeyay each program walbaaba inuu adeeg gooni ah noo qabto maxaa su'aalaha maxaa saamaxay illa waxaan aaminsanahay barnaamijka uu qabanay adeeg gooni ah barnaamij kale adeeg gooni ah barnaamij kale adeeg gooni ah oo waa computer computer kaaga intaas oo barnaamij baa ku jira ama software oo midba shaqo gooni ah qabta hadduu isku soo celiyo maxaa saamaxay in application ka ama software ka la sameeyay oo adeeg gooni ah inoo qabto miyaana su'aalahay waxaanu leenahay sida application software kan la sameeyay siduu u qabtay adeeg gooni ah waxa uu salka ku haya ama base ka ku haya waxa loo yaqaan protocol waxaa loo yaqaan protocol tusaale waxa leenahay barnaamijka software kan la sameeyay loo yaqaan anydesk inoo saamaxayo computer meel kale naga jira inaanu gaano maadaama adeeg noo qabanayo wuxuu salka ku haya protocol protocol kaas loo yaqaan tusaale telnet baa loo yaqaan wargardana protocolada laakiin horta telnet baa loo yaqaan hadaba maanta hadii barnaamijka loo yaqaan anydesk aanu salka ku hayn protocol ka loo yaqaan telnet iyo kuwa kale telnet ka lamida ma noo qaban la adeeg loo yaqaan anydesk iyo inaanu computer kale meel kale naga jiraan gaano jawaabtu waa maya haddaba yimiskaad waxaad ku haysaa each program oo la sameeyo oo ama internet kala sad ama saaxiibka ku diro ama cid kale adeegsan soo ku arag waxa niyadu ku haysaa maadaama adeeg gooni ah uu qabanay he program protocol ku haya maxay salka tusaale chrome kan muxuu noo saamaxaa ama firefox ka wixii kala lamid ah inaan website ka boqono si adeeg noo ma qabtaa maxaa chrome ka siiyay astaantan ama in inoogu saamaxay inaan website boqo xaleenahay chrome salka wuxuu ku haya meel kaliya iska ma taagnay protocol loo yaqaan http ama https labadaa buu adeegsadaa http ama https oo loo soo gaabiyo hyper transfer hyper transfer text protocol ama hadii isla raaciyana wuxuu noqonayaa hyper text transfer protocol security qodobo muhiim ah ma kasku xiran mera ku soo celiyay si guud ahna application layer application layer ka waxaan dhahanay waa layer ka ama waa dabaqada ama waa lakabka inoo saamaxaya in barnaamij la sameeyo barnaamijkaasi adeeg gooni ah noo hayo inoo qabtan jeeda dabeedna haddii waxa su'aal application software kaasina salka wuxuu ku sii haya protocol protocol kaasina waxa uu leeyahay waxa loo yaqaan port number port number maxaa tahay waa fiidiyowada noo soo socda ayaan fiidiyow gooni ah kaga waran doonaa rayisku xidhan weeyaa laakiin ma rabo inaan dib dambe application layer ka uga shakiyo mar aan kan ku soo celiyo waayo hadan ku soo celiyo laga yeyn maskaxda ku dego oo carabta xilaan kullama maama carabeed baa xan jirta mar walba lagu celiyo waa mar oo maskaxda sidaayo mar aan ku soo xileen application layer ka kaas ah waa layer ka noo saamaxa in maanta la sameeyo application software kaaso computer kayga ku shaqeynaya kaaso ina siinaya maxay adeeg هذا ابلكيشن لاير كاسي ها اما ابلكيشن سوفت وير كان لسمي سلكه وحقوها يا اما وصلكه كو هي بروتوكول بروتوكول كاسي نمحو له يحي بورت نمبر كم محو يحي سيدو شقيا اما كا كا فكرين سكيلو وينو سو سوتا فيديو غونيا كا ورميا اسكدا هدا با
ما waxaan eegi doono maadaama dhahanay layer walow TCP/IP modelkaaga waxa laga heelaa maxay protocol laga heelaa bal protocolada ugu caansan aan wadeegno protocolada ee ugu caansan aan wadeegno seetaasan ku soo gabgabeeyay video kala ma ka yeelan video soo socda insha Allah ka yeeli doona maadaama waqtigu dheeraaday application layer ka sii wado doona waxaan ku eegi doona maadaama dhahanay application layer ka protocol laga heelaa protocolada ugu caansan ay noo saamaxay in application kala sameeyo waa ay gooniyo ino qabto والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.